gabadha haddii maqleysa bal waxaad noo sheegtaa halka aad joogtaan iyo dhibaatada aad la kulanteen. ana waxaa joognaa sacuudi carabiya, gaar ahaan guddi xaafada riyaada joognaa gumeysi kambaniya soomaali naga soo wada khiyaanana uu soo wada markaa meeshaa nala keena afar il waa degsa gumeysi tun iyo ul iyo fulfuri naalaa in laxoogaa nala keenay. dhibaatooyinkaas aad la kulanteen haddii aan midmid u kala qaadno gabdhaha la kufsaday oo aad noo sheegtay oo idinka idinka midka waa imise ruux? abowaad soomaaliya oo maanta lala kufsaday dhihi kara horta ma ku jiraan, badanaa waxaa waa indonesiyaanka iyo kuwa kale masaakiinyaasha aa la kufsaday soomaali, inkastoo dad isku xiran ay aheen maanta, laakiinse gabdhaha jooga waxay u badan yihiin inay afarta niyadda kudhisaan hal mar waa isdaweynahay dhahaan haye. marka walaal meeshaana ku jirnaa dadkeena ehelkeena waxba nagama ogo, telefoon nalama ogola, afar iyo labaatan saac niman oo labaatan jiryaal waaweyna inaan qolal nagu soo xirtaan natumayan sida ari oo kale. marka shaqada markii hore laydiin geeyey dalka sacuudiga laydiin sheegay maxay ahayd? anaga awal shaqadi soomaali kow nala soo bandhig waxaa nala dhahay soomaaliya saana jirta brogram waxaa waa afar laatig saac istareexa ku noolaanaysiin, waa soo shaqaysanaysiin, labo sano waaye, hal sano waa soo laabanaysiin, hal bil fasaxaa nila siinaa, xajika nila geenaa, waxboo ni gumaysanaayo malahan, telefoonaa nila siiya, maalinta garoonka nigala dejinaay, dadka oo carabaa nii kala wadanaysa, gurihii nii kala geeda, gurihii kala geysanaysa, dadka aa nala dhahay. haye, marka xagga markii aad tagteen oo la idin geeyeyna maxaad la kulanteen? xagga markii aad tagna maalinta garoonka soo degeyne haye maalinta garoonka soo degeyne waxaa gabdho badan labaatan iyo laba ruux, adi laba gruub waa nala soo kala wada, gruub way naga soo horreen, gruubna way dambeeyeen, ani gruubka dambaa ku jiray. maalintii nala soo wadayn waxaa la kulanaba inaa gumeysi sida nala soo waday guryaa nagula xiray haye, guri saddex dabaq oo saddex biyaanaa nagula xiray, moobeelada soo aruuriyaa nala dhahay, moobeeladii oo wadamadeena kalsmaan nolof ay ku jiraan nagala qaaday haye. bas markii dambe moobeelada nagala qaadan gabiida moobeelada ay dhiibeen, maxaa waaye meeshaan saa, maxaa waaye shaqa guriga sugeen qof walba markoo dhaane meeshii afar labaatan saac gumeysi subaxii aliseeda anagoo iska yiifna nala tacaadiyaa nagu shubaa biyo qaboo nagu shubaa nala tuma. waa gartay marka xeradaas aad ku jirtaan maxaa lagu qabtaa idinka markii subaxdii aad soo toostaan maxaad qabataan? ma laydin tababaraa? ma shaqa sugayaal baa tihiin? maanta dad niman inaalo carab le dhex joogaan, wax soomaali ama wax safaarad oo noo dhex joogana malaa, maalinta nala soo wadaan waxaa naldhaa soomaaliya meeshaas joogto, safaarada joogto, dad oo waxaa tihiin oo qaraabo oo micnaha oo madax soo dirsata cid wax laydiin karta malaan, ilaa iyo haddana wax soomaali isheena masaara soomaali magaceeda gudiimoonaago. mucaamilka dadka cumaasha ah ee lagula dhaqmo waddanka sacuudiga inay maaragtay aada u hooseyso, taas waxaa kasii daran waxyaabo kale oo xadgudub ah ayaa ka dhaca, xadgudubkaasoo gaarsiisan ilaa aan la dilo oo waxna loo raacan. marka waxay la tahay annaka gabdhahan waa sharafkeennii, waa karaamadeennii, caa'ilada guriga gabadha ayaa sharafkii caa'ilada haysa, karaamadii ummaddana iyadaa haysa. marka gabdhahani in lagu farxumeeyo oo lagu dullaysto waddanka sacuudiga annaku raalli kama noqon karno, dowladdana waa ka xunnahay meeshaas inay qatif ka gashay, inay ka noqoto intaan la gaarin, intaan kumayaal ayna dhibaato la kulmin oon laga soo tuurin dabaqyo oo lugaha laga xirxiran sidii addoommadii. middaan jaamacadda carabta waxay ila tahay jaamacadda carabta hadday sharci leedahay sharcigaasina dhowray ahayd, laakiin waxaa muuqata jaamacadda carabta inayba noo haysan inaan jaamacadda carabta ka tirsannahay. tani runtii annaga kayladaanteeda maalmahanbo dhigayn ayay kusoo dhacaysay, maadaama arrin nagu cusub oo uguba ay ahayd hablo soomaaliyeed oo shaqarsiin wadamo kale oo weliba dunida carabta gaar ahaan qotoyada sacuudi carabiya in loo qaado halkaasna kafiilo oo ay ka noqdaan kambaniyo sii hadda marka iyadoo awalba iska jiray shaqiyo fara badan iyo aragtiyooyin kala duwan, hadda waxaa soo kordhay in la leeyahay hablo badan oo soomaaliyeed ayaa la kulmaya tacaddiyo oo dhinac kasta oo jirka oo sharafta ah oo maaragtay karaamada
ah oo xuquuqda ah tacadiyadaasi waxa soo gali kara waxa diinta islaamka ku banaa marka qeylanqaadtaasi sabarad Soomaaliyeed ayadoo qaar xogteeda runtii ay hayso oo dad runtii badan ee ayaga cabashadaasi ayay soo gaarsiinayaan meelaha ayaga isla yihiin waa ay mudan yihiin inaad maatay la gaarsiiyo qoysaskooda ayaa annaga waxay nagu soo gaartay in maatay meelo adha iyo maatay gabdho Soomaaliyeed oo la geeyay inay arrintaasi runtii ay u taabatay xanuun badan xuquuqdooda loo raadiyay leedahay halka hadda ayagoo tahriibka duurka marayo lugaha inta laga xirta la adoonsado oo meel lagu haysto marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka baxaan waxaas gabdhaha Soomaaliyeed way shaqo tagayaan way soo shaqaysanayaan ayagoo sharaf iyo karaamo leh ayna dalkooda kusoo noqonayaan hadii la yiraahdo dowladda Soomaaliyeedna way ilaalinaysaa sharaftooda iyo karaamadooda.